waxaa jira qaar inaga mid ah oo la dhuumaalaystay diinteenna islaamka si aanay u waayin kalsoonida bulshada caalamka. Lamine Yamal waa wiil yar oo lagu tiriyo midka ugu mudan kubadda cagta sanadadan, waxaana uu jiraa 18 sano. Yamal sida ay idin ogtihiin waxaa iska dhalay 2 qoys oo kala diin ah. markii hore laguma baraarugsanayn qaabka ugu soo galo garoomada, balse waxaa la arkay isagoo alla baryaya. dhaqanka ka muuqda wejiguusana uu yahay mid akhlaaqi ku dheehan tahay. ciyaartii ugu dambaysay naadigiisa ayuu istaagay afafka hore ee garoonka, wuxuuna isku qabtay indhaha oo alla ayuu gacmaha u taagay. waana tahadalaynta dhalisay oo waxaa la isweydiiyey Lamine qofka uu yahay. ayeydii aabbo oo magaceeda la yidhaahdo Fatima oo mar la waraysanaya ayaa sheegtay in wiilkeedu haysta diinta islaamka. waxaana shaaca laga qaaday magaciisa saxda ahi inuu yahay Amiin Jamaal, balse nasiib xumo isagu weli ma qiran inuu diinta islaamka haysto iyo in kale, mana muujin calaamado waaweyn oo lagu aqoonsado. sidan si la mida waxaa hore diintiisa islaamka u qariyey laacibka carbeed u ciyaari jiray qaranka Faransiiska Zinedine Zidane, oo isaguna ciyaaraha ka fadhiistay isagoo aan weli ku dhawaaqin diinta uu sida saxda ah u haysto. inkastoo dadku sheegi jireen inuu yahay nin muslima, balse wax caddaynaya weli lagama hayo. nashqadda xafaayadda maama waa mid ilaalinaysa maqaarka ilmaha ee jilicsan. waxay u kala baxdaa 2 nooc oo kala ah, mid sharoota ah iyo mid buuma ah. si aad u soo dalbato xafaayadda maama, soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda. waalidow, ballanteenu waa xafaayadda maama.